¿Qué pasa, tío? ¿Cómo estás? Oye, una cosa, ¿a ti te funciona Instagram? Porque he subido una foto hace... no sé. waan ka warqabnaa in dadka qaar ay dhibaato ku tahay gelitaanka barnaamijyadeenu waxaan ka shaqaynaynaa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan aan ugu soo celino sidii caadiga ahayd waxaan ka raali gelinaynaa wixii khalad ah waxay ahayd fariintii ugu horeysay laga maqlo shirkadda Facebook ee ay ku soo qorto page-ka ay ku leedahay Twitter-ka kadib saacado badan oo ay hawada ka maqnaayeen cilad weyn oo soo wajahday darteed socotayna muddo dhan 6 saacadood saddexdan application ee ay dadku ku wada xiriiraan ee kala ah Facebook, Instagram iyo WhatsApp ayaa dhamaantood keenay inay hoos u dhacaan wax yar kadib saacadu markay ku beegneed 4 iyo barkii galabnimo ilaa iyo 6 fiidnimo Part 1 of a two-night special. Social media giant issues around privacy and safety and democracy. Hoos u dhacan oo marba marka ka dambaysa ahaa mid hoos u sii dhaca iyadoo isticmaalayaasha adduunka oo dhan ay arkayeen inaysan awoodi karin inay galaan warbaahinta bulshada iyo adeegyada kala duwan ee fariimaha desktop-ka iyo moobiladaba halka intay socotay ciladani ay dunidu ku jeesatay aaladaha kale ee laga isticmaalo dhammaan daafaha dunida ayna dadku ahaayeen kuwo si xawli ku qulqulaya aaladaha kale ah Google, YouTube, TikTok, Snapchat, Signal iyo Twitter si ay u helaan hab kale oo ay u isticmaali karaan isgaarsiinta internetka sidoo kale adeegsadayaasha galay WhatsApp-ka ama isku dayay inay qof la xidhiidhaan waxay kala kulmayeen cilad aysan weligood ku arag aaladda WhatsApp-ka halka dadka qaarkood ay arkayaan in fariimaha ay diraan aysan baxaynin inta lagu guda jiro kala go'itaanka halka dunidoo dhan ay ahayd mid mashquulsan mid ku mashquulsanaa waxbarasho mid ku mashquulsanaa shaqo iyo mid ku mashquulsanaa howlo kaleba dhammaantood waxay ahaayeen mashquul maraakiibta iskaga kala gudbaysa badaha diyaaradaha iskaga kala gudbaya hawada iyo gawaadhida iskaga kala gudbaysa dhulalku dhammaantood waxay u kala socdeen sidii caadada u ahayd dhinaca kale internetku wuxuu u socday sidiisii caadiga ahayd qof la hadlaya faamilkiisa qof la hadlaya asxaabtiisa iyo qof la hadlaya lamaanihiisuba dhammaantood waxay ahaayeen kuwo si caadiya u kala socday marka soo gashid Facebook waxa si caadi u isticmaali karaysay sidaadii caadada ku ahayd ee aad la soo qabsatay Facebook sidoo kale marka soo gashid Instagram waxa si caadi u isticmaali karaysay sidaadii caadada ku ahayd ee aad la soo qabsatay Instagram iyo sidoo kale marka soo gashid WhatsApp-ka waxa si caadi u isticmaali karaysay sidaadii caadada ku ahayd ee aad la soo qabsatay WhatsApp-ka balse wax yar kadib waxa dhamaantood istaagay saddexdan application oo ah saddexda application ee loogu isticmaalka badan yahay dhammaan daafaha dunida saddexdan application oo kala ah Facebook, Instagram iyo WhatsApp halka qofka soo gala internetku markuu si toos ah u soo galo mid ka mid ah saddexdan application oo ah mid aan shaqaynin ama wax fariin oo ka baxa ama ku soo gala aysan jirin halka qof walba markuu ku arko ciladan moobilkiisa oo ah mid gidgidiyo moobilkiisa isagoo u haysta in internetka uusan u shaqaynaynin ama ciladu keligii ay haysato halka dadka qaar ayba ka shakiyeen in application-ka ay isticmaalayaan waqti xaadirkaas uu khalkhal soo gaaray ilaa ay ahaayeen kuwo inta ay ka saaraan moobilka ama computer-kooda haddana dib ugu soo celiya dadka qaarkood markii uu shaqayn waayay mid ka mid ah saddexdan application amaba saddexduba waxay ahaayeen kuwo toos u taga sida Google, YouTube, TikTok iyo Twitter kuwaas oo aan wax dhiliida ama wax farfarayn ah aanan ku sameeynin moobilkooda ama computer-koodaba haddaba maalmihii aynu soo dhaafnay waxay ahayd maalin madow oo khasaare xadaafi uu soo gaaray shirkadda Facebook oo sidoo kale iska leh WhatsApp-ka iyo Instagram-kaba halka saddexdan application ay ahaayeen kuwa aan wax shaqo aan qaban karin cilad ku timid shirkadda Facebook darteed halka saddexdan application ahaayeen kuwa aan wax fariin diri karin ama sidoo kale aan lagu soo diri karin halka dadka qaar ay u haystaan in ciladan kaliya iyaga ay ku kooban tahay balse waxa xaqiiqa in dunida oo dhan laga wada sinaa ciladan inkastoo daafaha dunida la isla dhexmariyay in la jabsaday xogaha shirkadaha kala ah Facebook, Instagram iyo WhatsApp taas oo keentay in dhammaantood saddexdan application ay hal mar wada istaagaan haddaba si kooban ciladan ku timid shirkadda Facebook oo sidoo kale iska leh WhatsApp-ka iyo Instagram-kaba waxay ahayd cilad ku timid dhinaca seerfaradeeda taas oo keentay inuu ka dhasho khasaare ilaa iyo xad ballaadhan gaadhayna lacag dhan $7 bilyan oo dollarka Mareykanka balse saacada kadib waxay shirkaddan Facebook dib ugu guulaysatay inay dib u hagaajiso seerfaradeeda ilaa application-ada ay ka noqdeen kuwo sidoodii saxda ahaa u shaqeeya sidoo kale waxaa jira warar kala duwan oo sheegaya in dagaalka tiknoolajiyadeed ee u dhaxeeya dalalka ku loolamaya hogaaminta dunida ayaa lagu sheegay inuu barbilow u yahay dagaalka internetka halka dalka Shiinuhu uu yahay dal si xawliga ku soo koraya daqiiqadii dhamaatana uu yahay mid dunida wax ku soo kordhiya si uu booska uga saaro dalka Mareykanka haddaba daawade ciladan soo gaadhay shirkadda Facebook saameyn intee leeg ay kugu yeelatay adiga daawanaya muuqaalkan. Fadlan jawaabtaada inoogu reeb qaybta commentiga ee hoose. Haddii aad ka heshay muuqaalkanna, fadlan like dheh, lana wadaag asxaabtaada. Mahadsanid. Waxaan rajaynayaa inaad macluumaad ka dhex heshay muuqaalkan. Haddaba intan ayuu noogu eegyahay muuqaalkeena maanta. Intayna ka kulmayno kulanka kan xiga. waxaan idinkaga tagayaa. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.